cashirkan ugu horeeya ee chapterka 8 waxaan ku baran doonaa waxa loo yaqaan qaabka loo sameeyo paragraph styling. Waa maxay doo paragraph stylingku? Aynu eegno marka ugu horeysa halka waxaan ku haysanaa waxa weeyaan ciwaan baynu bartan ku haysanaa. Halkan kale waxaan ku haysanaa waxa weeyaan waa paragraph. Saas la mid ah pages kala duwan baynu haysanaa. Hadaynu tagna qaybta markaa pageska 8 page baynu bartaa ku haysanaa. 8 page labada page ugu horeeya mid kasta wuxuu yeelanayaa page ku bilaabmayo cover page oo kale. Marka cover yana odhanin waa design aynu ugu talagalnay inuu ku bilaabmo chapterkaas ama section 1 markaa kacasna haddaan tago waxa weeyaan waa section 2 baynu markaa isagana qoraalkiisa ka dhigi doonaa. Wayta waa maxay paragraph stylingku? Paragraph stylingka intayna software marka ugu horeysa waxaan u baahanahay inaan style u sameeyo fartani si markaa in paragraph stylingka aynu wax weeyaan ugu tabaqno. Ugu hore waxa la yahay fartan waan highlight gareynayaa haddii uu guidelines ku ka qarsoon yahay halkan baad ku dhufanaysaa si uu kugu soo baxo haddaan u baahnayn waad iska xidhi karaysaa. way fart sizekeedan bedelayaa far waxaanu ka dhiganahay in ciwaanada ugu talagalay because section cusub baa bilaabmaya waxa la markaa farta kan baynu qaadanaynaa farta bool haynoo noqoto sizekeedan wax weynu weynaynaa 48 baynu ka dhignay waxaan filayaa xoog bay ugu weynaatay markaa ugu horeyn weliba aan sizekeedan ama framekan kala bixiyo fartan xoog bay weyn tahay in yar soo yareeyo 48 meelaha 36 baynu ka dhigaynaa way farta midabkeedu wax weeyaan waa madow iyadana aynu cadaan ka dhigno markaa si fiican wax weeyaan loo arki karayo white color baynu ka dhigaynaa meelaha kale horeynu soo aragnay wax weeyaan haddii hyphenation kaanad u baahnayn waad iska soo xidhaysaa haddaad u baahan tahay wax weeyaan waad deynaysaa inagu laakiin hadda wax weeyaan iska deynaa hyphenationska way ka waxaanu sameeyay markaa ciwaankaasi page-kaasi ku dhacaya fartiisa inuu bedelay style-kiini wax weeyaan size-kiisa iyo color-ka waynu bedelay iyo farta lafteediiba waxaan u baahnaa markaa inuu marar badan isticmaalno styleskan ka hor intana markaa inaan waxa weeyaan page-kan ama paragraph-ka inaan tagin waxaan u baahnaa markaa inaan ciwaanka save gareysano si aad hadda waad u save gareysato waxaad tegaysaa qaybta loo yaqaano window deedna waxaan soo furnaa markaa tape waxaan markaa ka dooranaa style deedna waxaa leeyahay markaa paragraph style waa qodobka markaa maanta inuu soconno paragraph style-keena markuu halka inoo yaalo wuxuu hadda inoo taagan waxa waa basic paragraphs means waxa weeyaan paragraph style ma haysano kii default-ka ayo kaliya inoo yaala paragraph styleska waxaad kaloo uu ku yaalaa haddaad tagto qaybta propertieska halkan waa ku yaala marka wuxuu taagan yahay waxa weeyaan waa basic paragraphs marka qaabka loo save gareysanayo ugu horaan aynu eegno waxaan leeyahay paragraph styleskan samaysanaya kan waad ku dhufan kartaa new ama create new style haddii kale waxaad leedahay menu-gan clicksy then waxaad leedahay new paragraph style ciwaanka marka wuxuu qoranaya magacu bixi waxaan leenahay markaa big heading ciwaanada magaca laali magaca doontaad u bixinaysaa title-kiisa ama magaca waxa weeyaan paragraph-ka soo samaysanayso marka kan waxaan leenahay waxa weeyaan big heading waxaa muhiim in ayadana aad tagta saarta apply style to select stylekan select gareeyay igu apply garee magacaasi dadna waxaad leedahay okay hadda halka waxay noo soo fadhiistay waxa weeyaan waa big heading ciwaankaas waxa weeyaan waynu save gareysanay sidaas si la mid ah aynu eegno markaa qaabka loo isticmaalayo waxaan tegaynaa pageskan haddaynu tagno pageka waxaan tegaynaa markaa casaanka double click haddaad siiso qoraalka nimika aynu highlight gareyno session 2 baan ka dhigayaa sizekiisana waxaa leeyahay weliba aynu marka hore iska sii weynaysano waayo qoraalku space badan buu qaadanayaa imika waxay fududaan intii aan step-kii oo dhan soo mari lahaa aan lahaa farta weyne colorkeeda weyne waxaas dhan already waxaan ku save gareystay waa maxay waa paragraph style dadna waxaa leedahay one time baad click ku dhufanaysaa automatic buu markaa styleska u qaadanaya qaabkaas ayaa loo yaqaanaa paragraph style qaabka intaad stylekaaga aad save gareysato adeedna pages fara badan aad ku isticmaali lahayd aynu dib ugu noqono paragraph-keeni waxaan tegayaa markaa pageka koowaad iyo labaad hadda paragraph-ka min doonaa inaynu edit gareyno paragraph-kan wuxuu ka kooban yahay haddaynu soo dhaweyno wuxuu ka kooban yahay kow waa ciwaan deedna wuxuu ka kooban yahay waxa weeyaan paragraph style marka dhowr jeer soo noqonaya pageka oo dhan saan markaa kanu sameeyno waxa la ugu horeyn waxaan ka bilaabayaa paragraph-ka waxa la qaybtan paragraph-ka aan highlight gareyno paragraph-ka markaa fart baynu dooraynaa waxa leeyahay fart waxaad iga dhigtaa light waxa la iyadana waxaad ka dhigtaa waxa weeyaan justify size-keedana waxaad ku daynaysaa 12 kaasi ku daa paragraph style-ka markaan saa u sameynay waxaan kaloo u baahanahay color-keedana yara khafiifiyo xagga grey-gan xigsiimka waa black deedna waxaan leeyahay thin sizekiisa markaan yar baan opacity-ga soo yareynayaa si markaa farta ay noqoto grey xoog baan light grey uga dhigay taana akhrinta adkaanaysa markaa waxaan leeyahay dib aan ugu soo celiyo meelaha free statement ka dhigana waayo farta inta badan inay black ay noqoto waa laga yara qurux badan yahay ciwaanka isagana aynu hagaajino waxaa leeyahay markaa clicksy fonts kala duwan isticmaal kartaa inagu kanoo kale inuu eegnahay swin king fontka loo yaqaan inuu qaadanaynaa sizekeeda waa regular kaliya leedahay size-kana aynu weyneyno haddii aad doonto aynu markaa same fonts inuu isticmaalo fara badan inaad isticmaashaa waa design-ka way fool xumaysaa markaa fontkeena hore symbol baynu dooranaynaa isku font si ay noogu noqoto waxaan markaa ka dhigayaa weliba medium aan ka dhigo
fartana colorkeeda midna waxaan leeyahay click midabkeeda midna waxaan ka dhigayaa light blue way kan waxaanu ka dhiganaa ciwaan ahaan baynu save gareynaa kanna waxaanu save gareynaa paragraph ahaan marka ugu horreyn paragraph hor save gareynaa marka paragraphka aynu stylekiisa hagaajinay waxaa laga labadan paragraph way kala duwan yihiin kan baan markaa tegayaa waxaan leeyahay menugan yar ku dhufo new paragraph style qoraalka markaa waxaanu bixinayaa body style ciwaankii waa bodygii qoraalka loogu talagalay kaasna saasaan ku save gareystay waxaan kaloo save gareynaya waxa weeyaan ciwaanka markaa bartankiisu ma tegaysaa waxaan leeyahay markaa menu new paragraph style deedna waxaan leeyahay markaa kii hore big heading buu ahaa kan waxaan leeyahay heading 1 ama subheading ama heading caadi waxa doonto ula baxaysaa inagu waxaan leeyahay markaa waa heading 1 markaa waxaad leedahay okay hadda waxaan haystaa saddex paragraph style baan haystaa mid waxa weeyaan waa ciwaankii heading 1kii mid waa big heading waa titlekii ugu weynaa midna waa body waa tagastigii waxa weeyaan stylekiisii haddaba si yaro fudud baan dhammaan ugu wada dabaqaya oo fiirso waxaan sameynaa haddaan imika paragraph kana nimaado ciwaankan kana nimaado waxaan haddaba ku apply gareynaya waxa weeyaan ciwaankan ku bilaabin waxaan leeyahay ciwaankan highlight garee ciwaankan dad waxaan leeyahay waxaad ku apply gareysaa wax loo yaqaano heading 1 waxaad arkaysaa automatically ciwaankii markii uu qaadanaya waxaan tagayaa qaybta paragraph ka dhammaan highlight gareynaya meel kamid ah hadda tagto waxaan leeyahay body style baan kana siin waxaad arkaysaa bodygii stylekii markii uu qaadanaya weliba haddaan guideska aan iska yara xidhno waxaad arkaysaa markaa fontskii one time baan ku wada apply gareeyey ciwaanka saddexaad baad tegaysaa waxaad leedahay heading 1 marka waxaa kuu fududaanaysa intii aad marar badan qoraalada dib wada samayn lahayd paragraphkan intaad timaado inaad hal mar markaa dhammaantood aad ku wada apply garayso paragraphkan oo kale waxaa leeyahay click see deedna waxaa leeyahay body style kan kale waxaa leeyahay click see deedna waxaa leeyahay body style one time markaa dhammaan paragraphskii oo dhan waxa weeyaan uu ku apply gareynaya haddana soo dhaweyn kan wuxuu noqonayaa waa ciwaan highlight garee waxaan leeyahay markaa heading 1 isagana waxaa arkaysaa saasi lamida qaybtani way ka duwan tahay haddaynu soo zoom gareyno waxaa arkaysaa qaybtan waxa weeyaan marka horeysa waa qaabkii bodyga oo kale laakiin tan waxay leedahay bullets bay wadataa marka iyada lafteeda waxaan u baahanay inuu sameyno bullet style laakiin marka horeysa waxaan ku apply gareynayaa body style si farta uga qaato bodyga marka ku soo apply gareey dadna waxaa leeyahay markaa waxaad noo soo qaataa waxaa leeyahay waxaad tagtaa qaybta characterska dadna waxaa leeyahay markaa waxaad u sameysaa bullets haddaad alta qabato click siiso bulletska waxaan leeyahay bulletin oo door bulletska markaa waxaa leeyahay preview aanu halkan ku taagnaadaa arrowada manu ka dhigaynaa spaceka lefty indent waxaa leeyahay dhinac nuga soo durug deedna kan wayna dib soo celiyaa styleka markaan sameeyo waxaan leeyahay markaa okay paragraphkaas waxaa leeyahay markaa ugu horreyn waxaan delete gareynayaa qoraaladan spaceka ah way paragraphka markaan saan stylekiisa u hagaajiyo waxaan leeyahay paragraph waliba space between waa inuu u dhaxaysiiyaa space waa yimka paragraph hoos kaga wada jira marka waxaan tagayaa kii loo yaqaanay space between 0p6 baan ka wada dhigayaa qaybtan imika waxay weli ku base garaysan tahay waxa weeyaan body style laakiin imika waxay noqotay style gooniya marka waxaan leeyahay waan highlight garanaya mid kamid ah click baan leeyahay new paragraph baan leeyahay waxaan leeyahay bullet style dadna waxaan leeyahay okay hadda waxaan save markaa haystaa wax weeyaan afar bullet waxaan jeedaa afar paragraph style baan haystaa iyo mid basic ah marka haddii aynu tagno page-kii kale already kan wax weeyaan ku apply gareynay si fudud kan kale laftiisa dhammaan page-ku dhammaan doonaya hal mar ku wada apply gareeyo waxaan leeyahay ugu horeyn aynu markaa ku apply gareyn dhammaan wax weeyaan labadan page kale saddexdan page kale ugu horeyn waan soo zoom gareynayaa waxaan leeyahay markaa double click qoraalkan bodygan waxaan leeyahay body style kana qaadanaya kan hadda dhex tagno waxaan leeyahay maxay heading 1 ku qaadanaya marka halka waxa ku yaala isaga laftiisa waxa weeyaan haddii si degdeg aad ugu baahan tahay oo computerka keyboardkaaga control plus enter aad siiso waa in markasta aad boxkan timaado waxa laga yaabaa marka qarinka ka fogaato ama ay hawl ku noqoto haddii aad samayso waxa weeyaan control plus enter adoo control shayada enter ku dhufato paragraphka dimanaysa waxa leedahay control haddaad max isticmaalaysan waa command control markaad qabato waxa leedahay markaa enter baad siinaysaa marka enter siiso waxa kuu soo baxaya quick apply dadna wuxuu koranaya marka waad search gareysaa waxa leedahay body style halka marka body style ku soo baxay dadna waxa leedahay enter waa shortcut aad isticmaali karayso intii aad kolba boxka ima leedahay waxa leedahay halkan baan imanaya command ama control dadna waxa leedahay body marka uu ku apply gareynaya ciwaankan leeyahay enter dadna waxa leeyahay heading 1 dadna waxa leedahay enter hadii kale waxa weeyaan paragraph style kan waa isticmaali karaysaa waxa dhammaan waan ku wada apply gareeyay halkan waxa yaala bullet style marka waxa tagay page-kiisa waxa leeyahay marka page-kan enter waxa weeyaan bullet style dadna waxaan ayar dooran waxa weeyaan bullet style marka waxaad ka saari doontaa space-yada halkan ku jira oo dhan waad ka saartaa way dhamaan bullets markaa imkaan ka wada saaray waxaan ku apply gareeyay bulletskii key default-ka ay wateen waan ka wada saaray waxaan haddana ku sii soconay wax weeyaan ciwaanadii oo kale waxaan leeyahay heading 1 buu wataa waxaan leeyahay qaybtan wax weeyaan bodyga ku apply garaysanaato
kan waxa leeyahay markaa isagana waxa leeyahay waa the number of list way kan kale waxaan ugu tala galnay numbers kan bal list u bedela wal plots binu arkaynay hatta double click siiso waxa leedahay apply gare heading horta kan ka dhigno kan laftiisa waxa leeyahay apply highlight gare marka waxa leeyahay isagana bullet style binu ka dhigno waxba numbers ka dhigamayno space kan waxa leeyahay ka wada masax ama default bullets ku wato waxa weeyaan dhamaantood ka wada masaxayna si marka new style iska u qaato page kan hadii marka imka page preview aan raahno in zoom out ku sameeyno shift plus w aad doorato waxa arkaysaa dhammaan paragraphs-kaagii style-kaagii page-ku isku wada design baa noqonaya ciwaanadii big heading kama ciwaankii weynaa bodygii bullets-ki dhamaantood waxa weeyaan isku ekaysinay marka paragraph style-isku shaqada ugu muhiimsan qabta waxa weeyaan inuu ku save gareeyo waxa weeyaan marar badan wixii aad style-iski aad ku celcelin lahayd waxa weeyaan intaad save gareysato hal mar deedna aad ku wada apply gareyso waxaan ashkana hore ku aragnay qaabka loo sameeyo paragraph style-ka laakiin paragraph style-ka marka soo furto waxa ku soo raacaysa in wax loo yaqaan character style muxuu yahay character style-ku haddaanu character style-ku ku soo furnayn waxaad ka soo furnaysaa qaybta loo yaqaano window deedna waxaad soo furnaysaa style deedna waxaad tigareynaysaa waxa weeyaan waa character style iyo paragraph marka labadani waxa weeyaan way soo raacayaan oo ku halka inoo yaala maxay hadaba tahay shaqadiisu character style maxayna ku kala duwan yihiin paragraph style-ka saanu taa fahanno waxaan ugu horreyn soo sum garaysanayaa qoraalkan waxaan leeyahay bodygaygan haddii aan u baahdo kelmadaha qaar inaan waxa weeyaan aan styling ku sameeyo tusaale ahaan constitution article 47 intaasan doonaya inay noqoto midab gooniya waxaan leeyahay markaa waxaan bedelay waxaan tagay aadi deedna waxaan leeyahay markaa waxaan ka dhigayaa yaro bool aan ka dhigo colorkeedana waxaan leeyahay click midabkiisa waxaan ka dhigayaa red qoraalkaas waxaan doonayaa si fiican wax weeyaan loo arko qoraalkaasi marka aynu qorno meelo badan haddaynu u baahan inaynu ku isticmaalno haddii aad tagto paragraph styleska oo deedna aad tiraahdo waxa weeyaan waxaan u baahanahay paragraph style cusub inaan abuuro deedna waxaad tiri click menu deedna waxaad leedahay new paragraph marka ciwaan badu bixinaysa matala waxaad leedahay bold text ama wax weeyaan highlight text whatever waxaad doonto bixisay bold text aad bixiso deedna tiraahdo okay waxa dhacay oo fiirso dhammaan pages-kaagii oo dhan dhammaan paragraph-kaagii oo dhan buu ku apply gareynaya style-ka cusub ee abuurtay markaas aynu taa uga hor inagu just waxaan u baahnay waxa weeyaan area constitution article 47 oo kaliya inuu wax weeyaan in midab ka sameeyo marka sababta darteed paragraph style-ka ma isticmaalaysid waxaad isticmaalaysaa wax loo yaqaan character style marka waan ka noqonnaa control set baan leeyahay marka halkan uu ku taagan yahay waxaan highlight garanaya marka qoraalkaaga ama bartankiisu baad tagaysaa deedna markaas aad isticmaalaysaa wax loo yaqaan panelka character style-ka loo yaqaano hadda waxaan leeyahay sidiisi lamid click bas hadii kale buttonka waad isticmaali kartaa new style deedna character style marka magaca ma qaadanayo haddii laakiin doorsan magacu bixiso menu-gan tag waxaa leedahay marka new character style waxaan u bixinayaa marka red text qoraalkaas aan u bixiyay deedna waxaa leedahay apply style selection deedna waxaa leedahay okay iminka page-kayga meel kastoon tago waxaan tagayaa tusaale ahaan framework in 2016 waan highlight gareynayaa haddii marka paragraph ku xigay taagaya body style waxaan laakiin halkan inuu taagan yahay waa none red text baan leeyahay waxaad arkaysaa si fudud markiiba wax weeyaan uu style-kaasi uu ku qaadanaya haddaynu hoos u soo wadno page-ka oo dhan saas aad ugu apply gareynaysaa waan soo zoom gareeyey text tool-kayga waan soo qaadanaya waxaan leeyahay 54 our house members dadna qoraalka marka highlight gareeyo waxaan leeyahay red text marka marar badan waxaad isticmaali kartaa wax weeyaan kala characters styles kala duwan tusaale waxaan leeyahay marka haddii qaybtan kala timaado ama qoraalka new character imka tusaale eriga banaadir oo kale highlight gareynaya waxaan leeyahay marka colorkiisa waxaan ka dhigaa tayo keliyata ball oo black ah colorkiisana waxaan leeyahay marka halku 84 ka ahaa 100 magenaya si markaasi kelmadaas ay ball noqoto iyadana waxaan leeyahay dib u save garee character kan tagay new character waxaan leeyahay ball text deedna waxaan leeyahay marka okay laba marka text character style baan haystaa waxaan leeyahay zoom out page-kayga meel kastoon tago waxa weeyaan labada style waan isticmaali karaa matalan haddaan soo zoom gareeyo page-ka waxaan leeyahay marka May 27 2021 baan leeyahay waxaad ka dhigaysaa red toos buu qaadanayaa the NCC deedna waxaan leeyahay halkan waxaad iga dhigtaa bold text iyadana wuxuu ka dhigaya waxa weeyaan bold text marka farqiga u dhaxeeya paragraph style ku xigay paragraph ko dhan buu style ku apply gareynaya halka character style kuna uu ku apply gareynayo waxa weeyaan individual character style waxaanu cashirkan ku barnaa waxa loo yaqaano qaabka loo redefine gareeyo waxa weeyaan textiga haddii wax isbedel ku yimaado ama qaabka overrides wax la ilaa loogu sameeyo hadda maxay yihiin waxaan tagaynaa ugu horeyn page-keena matalan kan oo kale mid waxaan tagayaa page-kan farta imika isticmaalay colorkeedu waxa weeyaan waa casaan waxaan imika taagay ciwaanka ma sheegay farta colorkeedu hadda isticmaalay waxa weeyaan waa blue ciwaankan waxa weeyaan waa header 1 buu taagan yahay haddii aan u baahdo ciwaankan colorkiisa aan bedelo waan highlight gareeyay deedna waxaan ku yiri click waxaan soo qaadanaya midabka loo yaqaan casaan ama green baan ka dhigay haddii aan green ka dhigo qoraalkayga isla markaa farta lafteedan bedelaya waan highlight gareeyay dhowr option markaa isku wada daraya waxaan leeyahay menu-gan tagay
deedna waxa leeyahay markaa farta tan baan kasoo dhigaya laba qodob baan markaa ka bedelay ciwaankii nooceedii baan bedelay waa kow laba waxaan kaloo bedelay waxa weeyaan colorkiina waan bedelay fartii stylekeedina waan bedelay haddaan u baahanay markaa inaan ku apply gareeyo dhammaan ciwaanadii oo dhan haddaad imika kusoo noqoto qaybta loo yaqaano header 1 wuxuu kuu sheegayaa plus means waxa weeyaan qoraalkaagii wax isbedel ah ayaa ku dhacay marka laba option midun baad samayn karaysaa inaad si defaultka aad ku celiso oo waxa weeyaan waxaad ku samaysay aad ka bedesho iyo waxa weeyaan inaad redefine isticmaasho marka haddii aad buttonka timaado halkan timaado waxa loo yaqaanaa isaga waxa loo yaqaanaa marka clear overrides wuxuu noqonayaa wixii isbedel ku dhacay iga clear gare oo sida defaultka ku celi marka haddaad imika doorato imika waa green fartan way bedelnay haddii markaad highlight garayso buttonka aad ku dhufato plus halkan waxa weeyaan wuxuu kuu sheegay wax dheeraade markaad ku dhufato sida originalkeed uu kusoo noqonaya wax kastiba marka waxa weeyaan stylekaagii uu ka noqonaya ka waxa loo yaqaan overrides way haddii kale waxaan leeyahay redefine baan samayn karaya marka waxa leeyahay qoraalkayga inaan wada bedelaan doonaya header 1 oo dhami inuu noocan stylekan qaataan doonayo fiirso kan waa header 1 iyo kuwii dusha sare oo dhanba marka waxaan leeyahay right click waxaan leeyahay marka redefine styles marka redefine styles aad tiraahdo dhammaan qoraaladaada oo dhan imika waxay noqonayaan midabkoodu green ciwaanadaadii waxa weeyaan ay ku qornayd header 1 oo dhami waxay noqonayaan waxa weeyaan midabka loo yaqaan greenka marka redefine-ka waxaad bedeli kartaa tusaale ahaan paragraph-kan oo dhan oo highlight gareeyay midabkiisa imika aad highlight garayso wali paragraph-ka aad qaybtan highlight garayso click siiso midabkiisa imika ID4 baan ka dhignay xagga black marka waxa la 100% haddaad u baahato ka dhigaysaa farta imika aad eegto madow baan ka dhignay isla farti lafteeduna bedelina haddaad highlight garayso marka qayb kamid ah maaha dhamaanada wada highlight garayso qayb kamid ah highlight garaysay dhinacan badeedna farta lafteeduna soo bedelina waxaan leeyahay waxaad iga dhigtaa far kale waxaan doonayaa marka fartan oo kale loo yaqaano canton pen dadna click markaad siiso haddii qoraalkiina dib aad soo aragto wuxuu ku leeyahay qoraalkaaga waxba iska bedelay ee redefine miyaan sameeyaa marka haddaad right click siiso waxaad leedahay redefine style dhammaan qoraaladaadii oo dhan saas ka dhigaya haddii markaanu xarafka w aan doorano waxaad arkaysaa qoraaladina saas ka dhigaya wayaan ka noqono marka farta seedaynu ku daynaynaa waxba kalarkeeda bedelmayno marka qaabkaas loo isticmaalaa inaad override samayso oo wixii aad ku bedeshay aad dib uga masaxdo iyo waxa weeye inaad maxaa loo yaqaanaa aad samayso redefine maxaad ku naysaa hadoo markaad styleka aad redefine-ka ama aad overrideska aad samayso waxaad ku garanaysaa haddaad highlight garayso fartan imika waan bedelay waxaan leeyahay matala midabka ma ka dhig fartan markaan doorto haddiinu xarafka ama preview-ga aad halkan click siiso halkan waxa ku yaala button loo yaqaan marka kan aragnay waa quick apply marka si degdeg ah u soo furanaysa styleska halkan waxa ku yaala loo yaqaan style override highlights waxaad highlight garaysaa styleka uu ku dhacay isbedelku marka haddaad ku dhufato waxaad arkaysaa kan isbedel baa ku dhacay waayo characters style ban ku tarnay kan wuxuu ku leeyahay waxa weeyaan isbedel baa ku dhacay waayo header 1 ban colorkiisa aynu bedelnay marka haddaad fartaada eegto labada meelood waxa weeyaan overrides baa ku dhacay haddii doona sida default ka inaynu ku soo celino overrideska waxaad leedahay marka waayahay kama dul tagay waxa leeyahay marka clear overrideska iga wada masax waxa marka total ka masaxaya kan kale wuxuu ku leeyahay laftiisa styleka waxba laga bedelay isagana hadda doorto waxaad leedahay marka clear overrides marka sida default ka uu soo noqonaya marka qaabkaas ayaa redefine loo isticmaalaa inaad wixii aad ka bedeshay dhammaan kuwada update garayso iyo waxa weeyaan inaad override samayso dhammaan wixii aad ku samaysay aad ka wada masaxdo waxaan casharkeena ku baran doonaa oo noqonaya casharkeena afraad wax loo yaqaan paragraph rules waa maxay paragraph rulesku paragraph rules waa qaab loo sameeyo styleka ciwaanada iyo kolba meeshaad uga baahan tahay waxaan hadda imanaya waxa weeyaan ciwaankeenan dib baan doonaya inaan fartisan wax uga bedelo fontka markaa ma u baahni waxaan leeyahay click farteeni waan ku ceshinaa loo yaqaanay marka waxaan leeyahay semibol noo door farta stylekeedana waxa leeyahay bedel waxaad nooga bedeshaa markaa red oo kale ka dhiganaynaa marka guud ahaan weliba qoraalkan wada highlight garayno waxaan leeyahay markaa farta nooceeda dib u wada bedel waxaa leeyahay markaa semibol waxaa leeyahay markaa colorkeedana waxaad iga dhigtaa waxa weeye midabka casaanka wada dhig way fartan markaa overrides baa ku dhacay sidii noo sheegayo haddaad doonayso highlight-ka waad iska qaadi kartaa haddaad fartaad ku dhufato highlight-ka si aad iskaga qaado waad iska qaadi kartaa fartan hadda waxaan u baahan inaan dhammaan highlight gareeyo styleka oo dhan aynu sidan dambe u noqdaan doonaya markaa sidii caadigeed right click baan siinaya waxaa leeyahay redefine styles markaad redefine tiraahdo dhammaan ciwaanada isku si bay noqonayaan waxaynu hadaba casharkan ku barnaa wax loo yaqaano paragraph rules waa maxay waxaan tegaynaa qaybta loo yaqaan marka menu-gan halkan ku yaalaad click siinaysaa waxaa leedahay markaa waxaad noo soo furanaa wax loo yaqaano paragraph rules markaad soo qaadato waxa kuu soo baxay markaa dialogue boxkani paragraph rulesku wuxuu samaynayaa waa kind of styleka qaabkaad ugu samayn lahayd ugu horreyn waxaa leeyahay preview deedna waxaa leeyahay markaa imika laba option baa jira wax loo yaqaano rule above iyo rule below inuu waxa weeyaan rule ka sarreeya iyo mid ka hooseeya imika waxaa leeyahay rule above ruleka waxaa leeyahay deedna on baan ka dhigaya waan furayaa
inuu dusha sare weliba aynu marnay u baahnay marka line baa imika kala jeexay waxaad arkaysaa marka linekaas uu sameynaya lineku optionkiisana hoose haddaad timaado waxa weeyaan widthkiisa wuxuu qabsanayaa dhammaan columnka oo dhan laakiin waxaad ka dhigi kartaa waxa weeyaan tagastigoo kaliya ku base garaysan waxaad arkaysaa marka tagastigoo kaliya ayuu ku base garaysanaanaya waxaad kordhin kartaa size-ka waxaad arkaysaa farta size-keedii baa kordhismaya marka ruleka kor buu sii kacayaa waayo rule above dadna xagga sare space-ka uu sii badanaya waayahay waxaan haddaba sameynaa si uu dusha sare ruleka above maadaama uu yahay si uu dusha sare uga maro waxaan isticmaalnaa marka optionaad kan waxa weeyaan waa color kalka ka bedbedelayso مثلا أنا كلر كذا بنتي يلو كلر كذي كرس حضرتك سمر كا يلو يو كابلا يقرينيا لكن same color نوعه ريد بانك دقيقة waxaan kaloo leeyahay rirka laftiisa khafifin kartaa hadaad 10% aad ka dhigto khafiif midab yaro highlight ku noqonaya marka hadaad u baahan tahay siyaasiisa dhumucda hadaad weyneyso qaab waxaad uga dhigi kartaa kale waxa weeyaan background ahaan oo kale uga dhigi kartaa laakiin anagoon yareynaa meelaha 3 baan ka dhigayaa way offset ka hadaba ayaan dalacaynaa si uu xagga sare u maro marka offset ka hadaad kordhiso hadaad markaa tiraahdo ilaa dusha uga bax halkaas markaa ku fadhiisanaya marka rule above-ku waa line ama style baad ku dul sameynaysaa qoraalkaagii size-keedana waxa leeyahay boqolkiiba boqol in ku soo celino waxa arkaysaa markaa qoraalka saas ugu dul sameysmaya waxaan leeyahay markaa waxaan kanoo kale waxa weeyaan waa haddii aad doorto style-kaaga matalan kanoo kale tape-ka soo bedesho tusaale ahaan tiraahdo laba line baan ka dhigayaa kaas ayuu markaa active ku noqonaya color gap-ka u dhaxaynaya marka hadda waxaan leeyahay laba gaab uma baahni waxaa leeyahay solid kaliya tahan noqdo markaa kana disable buu ka noqonaya way waxaan kaloo leenahay waxa loo yaqaano rule above-kaas weeyaan rule below-na waan leeyahay xagga hoosena markaa waynu mid dhigtaa dadna waxaa leeyahay on kii hoosena uu samaysmaya waxaa leeyahay tagastiga ku base garaysnaado pointkiisa waxaa leeyahay markaa 3 baan ka dhigay waxaa leeyahay 1 2 3 baan isagana ka dhigayaa marka offsetkiisa isaga waxaan usoo dhigaya waxa weeyaan hoos baan usoo dhigaya meelaha dadna waxaa leeyahay hoos usoo dhig waxaa arkaysa markaa ciwaanka lines baan u sameeyey ama style baan u sameeyey dadna waxaa leedahay markaa okay qaabka ayaa loo yaqaanaa rule waxa weeyaan paragraph rules haddaad u baahan tahay one time waad ku apply garan kartaa matalan haddaad w aad doorato haddaad right click siiso redefine style baad leedahay deedna dhammaan ciwaanadaadii oo dhan waxay yeelanayaan stylekaasay yeelanaya kaasaa markaa loo yaqaanaa rule paragraph rule style waxaanu cashirkana ku baranaynaa paragraph border and shading hore waxaanu soo aragnay waxa weeyaan paragraph ruleskana hore soo aragnay waxaan hadda tegaynaa page cusub waxaan tegayaa labadan page cusub qoraal baan markaa soo koobiyeystay text frame-kaygaan soo qaato waxaa leeyahay markaa control v qoraalka markaa waxa weeyaan halkan buu soo dhignaanaya dan zoom in soo sameeyo qoraalka markaa control alt plus c haddaad doorto frame-ka oo dhan baa markaa kuu soo wada baxay qoraalka wixii kaa qarsoonayo dhan qoraalkan waxaa leeyahay markaa area-da inuu wadno control alt plus c si uu qoraalka haddana dib u korob gareeyo waxaan haddaba u baahanay waxa loo yaqaano paragraph border and shading maxay yihiin saa usoo furato menuga yar halkan ku yaalla baad click siinaysa marka haddii menugana kuu soo bixi waayo isagana waxaad kasoo furan karaysaa meeshii loo yaqaanay window haddaad timaado deedna waxaa leedahay tabe and tables paragraph hadaad soo furato halkan ayuu markaa menuga yar baad ku dhufanaysa marka labada option waa isku inaad kaan timaado deedna waxaad dooranaysaa markii hore waxaan dooranayay waxa weeyaan paragraph rules hadda waxaan doonayaa paragraph border and shading paragraph border and shading markaa ku dhufato waxaa kuu soo baxaya markaa dialog boxkan paragraph border and shading ku qoran tahay laba option baa markaa halkan ku yaala wax loo yaqaano border iyo wax loo yaqaano shading maxay kala yihiin ugu horreyn waxa la preview waxaan halkan markaa active garanaya ugu horreyn mid waa border midna waa shading markaa waxaan hore active garanaya qaybta loo yaqaano borderka markii aad ku dhufatay waxaad arkaysaa waxa ku highlight gareysmaya qoraalkaagii stroke baa ku dul samaysmaya marka adigoon shape-kan soo qaadanin ayaa waxaad awoodaysaa qoraalkaaga paragraph-kaaga laftiisa inaad waxa weeyaan aad ku samayso aad markaad stroke ku samayso sidaas ka stroke-ga waad weynayn kartaa intaad doonaysa aad ka dhigan karaysaa stroke-ga haddii kalarkiisa aad bedelayso kuwan baad ka bedelaysa laakiin intaynaan kalarkiisa aynaa bedelin waxaanu isticmaalnaa offsetka inaynu maadaama stroke imika uu qoraalkii ku dhex jiro inaynu dibadda uga soo saarno marka kan dad shift aad qabato markii 1 point ba dibadda uga soo saaraysa qoraalkaaga waxaad arkaysaa markaa imika borderkii ku wareegayay uu ka soo baxay marka borderka laftiisa waxa halkan ku yaala waxa waa styleski kala duwan haddaad ka dhigayso circle ama dots aad ka dhigayso haddii waxa weeyaan aad ka dhigayso double lines dhammaan markaa noocyadii kala duwanaa ee paragraph-kaaga aad ugu apply garanaysay stroke-ga ayaad halkan ku apply garanaysaa innagu haddaan idhaahno thing markaa laba line baynu ka dhigaynaa haddaan doono solidkeeda aynu ku soo celinno haddaad customize wave aad u baahan tahay wave oo kalead kasoo dhigaysaa waayey wave-ka aynu ku dayno waxaa leeyahay markaa stroke-ga size-kiisa dhumuciisa waad yara weynayn kartaa haddaad size-kiisa soo yarayso waxa weeyaan waad soo yarayn kartaa offset-ka haddaad dib u soo celinayso xoog kaaga baxay waad soo yarayn karaysaa way kani wax gaaba oo laba line marka stroke uu yahay baad gaabka isticmaalaysaa kanoo kale waa hadaad khafiifinayso marka 10% hadaad ka dhigo waa opacity marka ayuu la mid yahay markaa khafiif ku samaynayaa waxaa leedahay 100%
colorka haddaad bedelayso waxaad leedahay saas lamida midabkooda baahantay baad ka dhiganaysaa way marka ka waxa loo yaqaanaa waa borderku laftiisa halkan wuxuu ku leeyahay angles matalan kanoo kale haddaad ka dhigto waxaad arkaysaa weliba kan haddii linekiisa caadiga aynu ku celino solidka ahaa strogana sideskiisa aynu soo yarayno waxaad arkaysaa markaa framekii waa corner optionskii baad halkan ka bedbedeli kartaa markaa offsetka dad soo weynayso waad soo weynayn kartaa noocyada kala duwan markaa uu yeelanaya baad ka samayn kartaa hadaynu dib ugu noqono waxaan leeyahay wave cornerskana markaa waxaanu ka dhiganaa qaabka markaa style baad u samayn karaysaa nooca aad doonto ah haddaynu ku celino markaa double line baynu ka dhigno stroke markaa sideskiisana aan yara weynayno kaa markaa waxaa loo yaqaanaa waa borders markaa kana waa corners kaad ka maamulaysaa kana waa offsetkii dhinaca keliya xitaa waad kaga samayn karaysaa haddaad u baahantay markaa top bottom left right silsiladu maad kala jebinaysaa deedna dhinacaad u baahantay waad kaga samaynaysaa waayo kan kale waxa weeyaan qaabka uu framekan ugu fadhiisanay marka haddaad tiraahdo baselineka kaga fadhiisto uu kusoo dhawaanaya marka baselineka ku apply garaynaya laakiin waxaa leenahay xagga sare kaga wada fadhiisto tagasta haddaad ku base garaynayso markaa isagana waxaa leeyahay column kordha baynu ku base garaynaa kaa waxaa isaga loo yaqaanaa markaa waa border kiisa labaad ku xiga weliba offsetka aynu kordhino kiisa labaad ku xiga isaga waxaa loo yaqaanaa waa shading waxa weeyaan waa color background uu sameynaya ama fill baa loo sameynaya marka haddaynu labadooda kala qaadno waa fillka iyo stroke qaabkaad paragraphka aad ugu apply garanayso imka shading haddaan idhaahdo waxaan leeyahay on baan ka dhigay dhammaan markaa qoraalkayga dhan buu ku fadhiisanaya shadingkii laakiin offsetkii sidiis lamid ah waa inaan dibadda uga soo saara marka xoog haddaad uga soo wada saarto dibadda uga soo wada baxaya sidoo kale wuxuu leeyahay markaa cornerska haddaad click siiso waxaan leeyahay markaa cornerskina isku qaab ha noqdaan weliba markaa offsetka hadduu ka bato wuu ka sareynayaa laakiin hadduu kasoo yaraadana waxa uu kasoo hooseynaya marka waxaan leeyahay xoogaan yar ha kasoo hooseeyo colorka aynu bedelno markaa midab buu ka taagan yahay yellow kalaad ka dhigan karta waxaad arkaysaa midabka yellow ugu qaatay haddaynu casaankiisa kale ka dhigno isla markaa opacitygiisa aanu khafiifino tan aynu ka dhigno waad awoodaysaa waxaan leeyahay markaa weliba kan soo khafiifino waxaan leeyahay meelaha 5 baan ka dhigaya waxaad arkaysaa markaa khafiif buu ka dhigaya haddii kale midabka yellowga muuqanaya farta dhow madow baynu ka dhigi doonaa waxaan leeyahay meelahaasi 100 kaas waxaan arkaysaa farti jamud markaa noqonaysaa kan waa cornerski inta kale wuxuu lamid yahay sidii caadiga ahayd bordersku lamid yahay marka waxaa leedahay ugu dambeyn okay qoraalkiina haddii markaa aynu highlight garayno isagana waxaa leedahay qoraalkeeni waxaanu ka dhiganaa farta loo yaqaano black boqol inooge farta dhumucdeedana yara weyneyno afartan soo yara kala saarno qaabka ayaa markaa isagana waxa weeyaan loo sameeyaa waxa loo yaqaano paragraph border iyo shade borderkuna wuxuu noqonayaa waa ka dul wareegaya shadingkuna wuxuu noqonayaa waa ka gudaha ku jira taas steelka dib aad ugu baahato inaad edit garayso click baad leedahay markaa xoog bumka yellow ugu badan yahay waxaad tagaysaa paragraph border and shading markaa sizekiisa oo kale waad soo weynayn kartaa markaa offsetka oo kale kani xoog buga weynaada waa 1.1b11 buu taagan yahay kanna waxaa leeyahay 1b11 baa markaa gaarsiinaya haddii 11 aad gaarsiiso qoraalka kale ayuu markaa gaaraya markaa weliba in yar isagana kasoo yareeyo waxaa leeyahay markaa fartan ha khafiifiyo meelaha taydi baan ka dhigayaa dadna waxaa leedahay okay marka meelo badan paragraphkaaga haddaad uga baahato waxa weeyaan waad ku samayn karaysaa marka shading oo kale waxaad u isticmaali karaysaa haddaad u baahato qodobada qaar matalan haddaad paragraph doonayso si rasmi ah ugu apply garayso paragraphkan kale soo qaadnay haddaad doonayso paragraphka inaad highlight garayso kaliya baad dooranaysaa waxaa leeyahay markaa click waxaa leeyahay paragraph shading waxba imika border uma baahni shading kaliya u baahanay baan leeyahay midabkiisa markaa leedahay shading on waxaa leedahay markaa midabkan waxaad iga dhigtaa red opacitygiisa khafin doona 10 baad ka dhigaysaa offsetkiisa markaas uu dibadda uga yara baxo paragraphkaasi dadna waxa leedahay ugu dambeyn okay tadu fiirsato waxaad arkaysaa paragraphka kaliya ayaad markaa highlight garaysay midab gooni ah markaa saartay marka qaabkaas ayuu isaguna u shaqeeyaa waxa loo yaqaan paragraph border iyo shadingkiisu waxaanu soo gaarnay 10 lixaad ee chapterka 8aad waxaanu soo furnaa markaa exercise-kan ay ku qoran tahay find and replacement dabcan 10 aad buu xiiso u leeyahay ugu horeyn dhammaan Englishka dhan baa kugu furan luqadii ku qoran tahay nimka Soomaali si aad luqadaas kaga xidho markasta dynamic aad naga soo xirsaado tagay edit spelling dynamic markaa iska xidhaysaa si aan kugu sheegarin way luqadu waa Soomaali waayahay qaabkee ayuu hadaba u shaqeynaya waxa loo yaqaan paragraphka waxa weeyaan waxa loo yaqaan find and replacement character and paragraphs hore waxaanu soo aragnay paragraphska waxa loo yaqaan find and replacement waxaanu markii hore nidhi waxa weeyaan wuxuu baara kelmadda aad baarayso deedna waxaad ku dul bedelaysaa kelmadda aad u baahan tahay hadda waxaan ogeynaa qaab kale oo ka duwan waxaan soo furnaa markaa wordka aad soo import garayso haddaad word kuugu jiray qoraal aad keentay Adobe InDesign-ka wuxuu markaa kuu soo qaadaya stylekiisii oo dhan markaa haddaad timaado Windows deedna aad timaado waxa weeyaan style paragraph style halkan wuxuu kuugu sheegaya markaa waxa weeyaan normal one waa bodigii qoraalkii uu soo qaatay wordka uu ka soo qaatay marka wuxuu leeyahay dad baanta soo download garaysan kartaa marka haddaad soo download garaysato wuxuu ka mid noqonayaa style aad samaysato paragraphka ku jira laakiin waxa inagu
raadinaynaa maanta intii marba paragraph inu ku raadinay kan ku apply gare laba qodob baad samayn kartaa koo inaad paragraph style cusub aad samaysato deedna intaad kan delete garayso aad ku apply garayso waa qodob iyo waxa weeyaan ugu horreyn marka horta inuu marka hore waxaan leeyahay paragraph aan doortay style gooniyaan markaa u samaynaya soo zoom garay labada option bas aan u eegno waxaan leeyahay paragraph kan baan dhex tagay waxaan leeyahay markaa fartaan bedelayaa fartii aad doontaad markaad ka dhigan doontaa mostly hal font baan isticmaalaya casharada si constant again u joogtayno waxaan leeyahay fartan baan markaa ka dhigaynaa regular hore weliba paragraph ka saan u arkaan inaan highlight gareeyo fartii deedna dib aan ugu soo noqdo way fartii markaa doorato waxaan leeyahay markaa fartan si aan dhammaan paragraph kan dhan aan ugu highlight gareeyo markasta opacity-ga in yar baan ugu khafiifiyaa si aan waxa weeyaan madow badan aan meesha u soo galin way fartan haddaba aan save garaysto marka ugu horeysa haddaan right click siiyo redefine waan isticmaali karaa waa in hore usoo aragnay waxaad kaloo samayn kartaa dee menu inaad ku dhufato new paragraph style baan leeyahay marka waxaan leeyahay paragraph waxaan bixinayaa body style deedna waxaan leeyahay markaa okay body style kan aan samaystay marka waxa ka fartan body style ba ku base garaysan tahay laakiin fartan kale hoose haddaan imaado isoo wax ku base garaysan tahay wax loo yaqaan normal oo ka duwan tahay marka waxaan u baahanahay dhammaan inaan paragraphs kan oo dhan aan ku apply gareeyo marka qaab aad badan baad u kala samayn kartaa waxaan leeyahay markaa inaad kan delete garayso oo right click aad siiso tiraado waxa weeyaan delete style deedna waxa kulli markaa waxaad ku bedeshaa farteed ku bedelaysaa waxa leeyahay markaa body style ka igu bedel deedna waxaad leedahay okay dhammaan markaa qoraaliskaagii oo dhan waxa laga yaabaa markaa inuu iyadu ku wada apply garanaya laakiin meelaha qaar ciwaanada oo kale ayuu markaa khalkhal keenaya si aanay taasi u dhicin waxaad arkaysaa ciwaanadii dhan markaa iyadana waxa weeyaan fartii baa maqan buu ku leeyahay si aanay markaa taasi u dhicin aan ka noqdo control z waxaan leeyahay waxaan isticmaalayaa find and replacement ugu horreyn waxaan tegayaa qoraalkan ku dhex dhufanaya qoraalka ku dhex dhufato qoraalka farteedu waa maxay waa Times New Roman farteeduna waa regular size-keeduna waa 12 waxaan baarayaa wixii dhammaan style-kaasi la hodhan waxaan leeyahay markaa edit baan tegayaa waxaan leeyahay markaa find and change markii hore waxaan halkan ku baarnaa waxa weeyaan kelmadda qoraal haddaad Soomaali raadin qoraal raadinayso qoraal kale ku dul bedelayso waa isticmaali kartaa laakiin kan waxaan raadinaa find format style baan raadinaynaa iyo style-kii lagu dul bedelayay marka waxaan leeyahay find format ka tiraahdo click baan leeyahay halkan farta style-ka raadinaysa waa noocee waxaan leeyahay markaa qaybta waxaan tegayaa basic character formats-ka haddaad doonto halkan inta doortada leedahay waxaad raadinayaa character style-kiisu ama waxaan leeyahay character maaha paragraph style-kiisu waxaan leeyahay wixii uu yahay basic paragraph ama normal maxaa ahaa qoraalkan normal buu haystaa marka waxaan leeyahay normal kan raadinayaa deedna waxaan leedahay okay wixii normal style-ka wato oo dhami marka kuwa wataa waa qoraalkan dhami waxay wataan haddaad qaybtii aad tagto paragraph halkan ku yaala waxay wataan normal way waxaan leeyahay saasi lamida waxaad ku dul bedeshaa marka waxaan leeyahay farta format waxaad ku dul bedeshaa fartii aan ku dul bedelayo halkan aan geeyay waxaan leeyahay paragraph-ka loo yaqaan body style waa kii aan samaystay marka haddaad ka siiso waxaad leedahay markaa baan eegaynaa in ku dul bedelo change all wuxuu ku leeyahay hal mid buu helay deedna ka haddaad siiso deedna waxaan leeyahay dhammaan markaa paragraphs-kaagii oo dhan haddaad zoom out ku samayso weli kuma dul bedelin sababta waxa weeyaan hadda double click la siiyo normalku kala duwan yahay oo qaar baa normal plus baa raacsan oo fartii qaar baa la kala bedbedelay marka si dhammaantood aan ugu apply karin wadada kale ka fudud waxay noqonaysaa waxa leeyahay dib aan u soo celiyo edit waxa leeyahay marka find macnaheedu waxa weeyaan waxaad raadin karaysaa wax style baad raadin kartaa kuwan kale waan arki doonaa imika dib aan u raadiyaa style kan waan delete kana waxa leeyahay delete dib aan markaa u sameynay waxa leeyahay farta waxaad raadisaa marka hore style-kan dooranay laakiin hadda waxaan dooranayaa basic character-kiisa style-kiisu nooca uu yahay imika fartan nooceedu waa noocee halkan ku qoray fartu waa Times New Roman waxaan leeyahay waxaad raadisaa wixii Times New Roman style-kiisu waa noocee waa regular waxaad arkaysaa halkan regular ba ku yaala size-keedu waa 12 waxa leeyahay size-keedu inuu yahay 12 way kernel-kiisu wuxuu noqonayaa kernel-kiisu waa 14.14 farta style-keedu marka kan oo kale iska deyn kartaa leeyahay waxba uma baahnid inta haddaad sheegto waxa leedahay bal wixii style-ka wata Times New Roman regular 12 ana bal raadi waxa leeyahay change all ka haddaad ku dhafato wixii hadda bedelay 22 meelood buu bedelay marka haddaad tiraahdo okay waxaad arkaysaa dhammaan borigii oo dhan dhammaantood waxa weeyaan u wada bedelaya haddaad hoos u degto waa dhammaantood u bedelaya ciwaanka oo kale u baahan in hal mar isagana aan wada bedelo waayo ciwaanadu kala duwan yihiin mid waa ciwaankii weynaa waxaan jeedaa waa 2.2 waa level 2 midna waxa weeyaan waa ciwaankii loo yaqaan level 3 2.3.2 si hoos galaya inagu hadda waxaan raadinaynaa dhammaan ciwaanada level 2-ga ah marka ka hor intaan raadin waxa leedahay waa inaad ogaataa Times New Roman weeye waa ball 12 buu ku qoran yahay waxa leeyahay marka dib aan raadiyo waxa leeyahay edit waxa leeyahay marka find and change then waxa leeyahay
halkan kii hore waan delete garanayaa waxa la styleka waxaad raadisaa characterku nooca uu yahay fartiisu waa maxay waa Times New Roman kii hore laakiin kan wuxuu kaga duwan yahay kan waa Paul ciwaankiisu waa Paul yahay fartana waa 12 waxa la dhammaan styleka noocaasi raadi okay baan leeyahay styleka hadaba kaad ku dul bedelaysa halkan baad ka samayn kartaa kan hore wax la iga delete garee imika mid cusub sameynaya dad wax leedahay click style noociyaan sameeyo waxa leeyahay farta markaa waxaad ka dhigaysaa farteeni dad waxa leedahay wixii noocaas waxaad ka dhigtaa farta symbol ka dhig farta sizekeedana waxa leeyahay 14 iga dhig ayaad ku dul bedelaysaa basic styleska colorka oo kalena aan tago qaybtan waxa la tagaya character colorkeena waxa leeyahay waxaad iga dhigaysaa midabkan dad waxa leedahay okay halkan u fiirso markaa waxaad raadisaa fine format wixii Times New Roman Paul ah 12 ku qoran waxaad ku bedeshaa change format farta nooceeda tantay stylekeeduna kan yahay 14 ah kaasaad ku dul bedelaysaa marka halkan waxa ku yaala optionada way kala duwan hadda tusaale ahaan qoflo kale layerska xitaa loo garaysan hadii doonaysan aad ku apply garayso waad ku apply garan kartaa waxaan jeedaa ma kan waxa waa layerska qarsoon oo dhan hadii doonaysan aad ku apply garayso waad ku apply garan kartaa hadii jiraan layer qarsooni layerada xiran oo kale inuu stylekan qaataan waad ku apply garan kartaa marka option oo dhan waad eegay karaysaa kuwa qarsoon laakiin nagu waxaan dhan ugu madan lihiin just waa inuu taaganaata kanoo kale waa okay kanoo kale wax weeyaan include waa master page oo kale banner page oo kale laakiin qaybta ku apply garan waxa la dhammaan pages oo dhan ka baad kana waxa la all documents dadna waxa la ugu dambeyn change all dad ku dhufato 12 meelood markaa uu bedelay u fiirso kan waa blue farti hore u haystaa dadna okay baad siisay waxa ka saar dhamaantood uu bedelay marka fine waxa weeyaan aan change waxay awoodaysaa marka waxa weeyaan inaad ku raadiso qoraal ahaan style ahaan kolba waxaad u baahato tusaale exercise-ka waxyaabaha aad ugu fiican kale waxaan raadinaynaa hadaan kor u noqdo waxaan soo furanay markaan tago page-ka hore okay halkan kale space badan baa ku jira haddii markaa tagto qaybta loo yaqaano tape-ka deedna tiraahdo show hiding characterska qarsooni tus waxaad arkaysaa halkan interest badan baa lala dhacay marka intaasoo inter baa ku jirta haddii page-kana limaado inter aan siiyo wuxuu ii sheegaya wax weeyaan in intaasoo inter lagu dhuftay si waxaasoo intera page-ka matalan haddii page 500 page aad haysato maanta inter aad ka saari lahayd waqti bay kugu qaadanaysaa wadada ugu fudud maxay waxaan tagayaa edit deedna waxaan leeyahay markaa fine and change hadda kan waa stylekii iyo qoraalkii tusaalean kelmadihii oo kale haddaad kelmad raadinayso fine kelmadaad raadinayso waad ku raadin karaysaa laakiin nagu waxaanu hadda bedelaynaa qaybta loo yaqaana grapes baynu tegaynaa marka qaybtan horeynu soo aragnay kan waa stylekii kana waxa weeyaan waa sidii caadigeedii kelmad lagu dul bedelayo inagu hadda waxaan isticmaalnaa qaybta loo yaqaano halka hoosaysan tegaynaa marka grapeska loo yaqaanaa xagga sare haddaad tagto query baa kugu qoran haddaad ku dhufato waxaan odhanaysaa tusaale ahaan multiple return marka runtii waxa weeyaan waa intero kale command-ka marka la joogo maga return loo yaqaanaa waxaad ku bedeshaa marka meelaha badan ee inter la siiyay to single inter ama single return kaliya ku bedel baan leeyahay marka oo fiirso kan waxa weeye marka waa qaabka loo qoriyo interkiska kana waa qaabka loo qoriyo hal intero kaliyaata marka characterska waxa loo yaqaan marka waa group baa loo yaqaanaa groupskan halkan baynu ka baran doonaa inta markaan sameeyo waxa leeyahay bal change all wuxuu leeyahay marka hal meelood baa la bedel replacement markaad search garayso kan waxa weeye marka wuxuu inoo taagan oo fiirso haddaan ka noqdo control z idhaahdo kan waxa waa selection wixii aan doortay laakiin waxa leeyahay dhammaan documents ka oo dhan haddaad tiraahdo document kaliya waa document kaliya laakiin all documents baan leeyahay deedna waxa leeyahay change all 46 meelood ayuu bedelay marka halkan baa ugu horeysa kuwan kale ugu horeeya iyo pages kale oo dhan inter la siiyay oo dhan wuxuu ku bedelay hal intero kaliya ku bedelay marka waxa kasta query sida uu shaqeynayo waa saasi qodobada kale waxa ay karaysaa tusaale ahaan carabiga oo kale mesela dash badan haduu ku jiro shadows oo kale hadad masaxayso remove trailing white space badan hadad ku samayso marka optionadaas dhan waad baari karaysaa waxaan kale u baahanay custom baynu sameynaa imika inuu raadino imika halkan ma nimid waxaan baxayaa marka calaamad loo yaqaan tab saddex jeer baan tab ku sameeyay halkan oo kale imanaya 1 2 3 tab baan halkan ku sameeyay qoraalka 1 2 3 meelo badan markaan ku sameeyay 1 2 3 haddii markaan preview gaan dhahdo preview ga qaad waxa ka halkan space badan oo tab halkan space badan oo tab halkan space badan oo tab haddii ay dhacdo marka space badan oo nooca ahi inaad aragto waxa weeyaan waxa tagaysaa qaybta loo yaqaan marka sidoo kale edit waxaan leeyahay marka fine change awal query-gu inoo diyaarsanaa laakiin query-gu halkan wax laga yaabaa inaan ku jirin tabku inaga sameeyna marka tabka waxa leeyahay fine waxaad raadisaa kan waa iska masaxaya marka calaamadeeda ad baan ku dhufanayaa wixii tab hal tab maaha laba tab saddex tab wixii ah waxaad ku bedeshaa kan waa iska soo masaxaya waxaad ku bedeshaa aan leeyahay click waxa leeyahay marka white space m space yar oo full baan leeyahay ku bedel marka haddaad tiraahdo change all
afar meelood buu helay marka afartii meelood uu sameyn dad waxa leedahay okay dhammaantood marka wada qarinaya hal space oo kaliya ku bedelaya marka qaabkaas ayaa loo isticmaalaa Greaves-ka marka text wana oranay Greaves-ka oranay Greaves hadda meelaha qaar waxa weeyaan iconada oo kale ama sawirro yar oo kale Greaves waxa loo yaqaan marka ku yaano bullets ku sameeyno kale hadda u baahantahay bedesho oo isticmaali kartaa object hadda meelaha qaar aad u baahantahay midna aad raadinayso shay stroke leh ama border leh ama shadow leh dhammaan styles ko dhammaad ku isticmaali kartaa haddaad color gooniya aad raadinayso marka color ko kala aad ku dhufato marka waxa kuu sheegaya waxa weeyaan locate the color feature cusub ku soo ayuu kuu sheegaya marka kan oo kale waxaad ka baadhaysaa waxa weeyaan wixii colors aad u baahan tahay tusaale dad colorada marka tiraado waxa midabkiisu nooca uu yahay raadi iyo colorkaad ku bedelaysaa aad oranaysaa marka qaabkaas ayuu shaqeeyaa toolka loo yaqaan find and change runtii waana advance wax kastoo u baahan tahay sequence baad ku bedeli karaysaa haday area lagu bedelayo tahay haday color iyo style iyo paragraph style tahay hadad Greaves isticmaalayso runtii find and change ku aad muhiim u yahay waana inaad practice badan aad bixisaa time badan aad ku bixisaa waxa soo kale inuu ka sameeyo cashar ku saabsan buugeen ku dhisan gareynay oo YouTube-kana ku jira inuu ka sameeyo marka cashar aad u dheer oo find and change inuu isticmaalno ka laftiisana wax weeyaan reference ahaan dib aad u daawan karaysaa waxa marar badan laga yaabaa design lagu soo diray sida kan oo kale ah ayaa marka aad furto waxa ka maqnaanaya faraha uu isticmaalay designkaas ayaa ka maqnaanaya imika halkan wuxuu soo sheegayaa 6 linki ayaa maqan marka 6 linki wax weeyaan waa sawirro iyo designada sawirradii loo isticmaalay baa ka maqan marka kan waa qaab kamida qaabka ciladaha inta badan loo arko marka kan hore inuu soo baranay casharka qaabka sawirrada chapterkii ka waramay graphics kan ku soo baranay iyo sida sawirrada loo soo gelinayo sida sawirrada maqan loo hagaajinayo laakiin kan okay man la yahan dhaafaya page-ka labaad haddaad u tagto wuxuu kuu soo sheegayaa marar badan far inay ka maqan tahay marka waxa loo yaqaanaa missing fonts haddii ay tan kugu dhacdo waxa weeyaan waxaad isticmaali kartaa waxa weeyaan fartaada inaad ku bedesho far kale oo aad computerka kugu jirto waayo haddii aad ku bedelin qoraalkaagu waxa weeyaan designkiisa dhan baa fool xumaanaya marka imika haddaan idhaahdo skip markaan idhaahdo haddii aan tago markaa bogoskayga dhammaan qoraalada oo dhan midab pinki uu saaray waxa ka midabkan oo dhan waxa weeyaan waa pinki midabkan wuxuu ku sheegayaa fartu inay ka maqan tahay far noocaasiya marka farta haddaad textiga soo qaadato oo dadna dhexdeeda aad tagto farta waxa loo yaqaan marka waa monostrate baa loo yaqaanaa marka waa far bilaash oo la soo degi kartaa laakiin hadda inaga computerkana kuma jirto marka wuxuu gelinayaa bracket buu gelinayaa halkan wuxuu kugu sheegay in fartani ay ka maqan tahay marka faraha noocaas ka maqan haddii imika tira marka iga qari uu ka qarin karaa laakiin fartii waxa weeyaan maaha farti saxda ahayd waxa weeyaan ma haystid ka dhigan tahay marka qaabka loo xalinayo haddaad aragto cilad noocaas oo faraha ay ka maqan yihiin midabkan waa temporary hadhow tolma daabacmayo laakiin wuxuu kugu sheegayaa highlight faraha ka maqan oo dhan haddaad page kale aad tagto waxa kaloo iyadana kuu raacaya oo inaga maqan waxa loo yaqaano imageskan oo dhan marka halkan hal image baa kusoo noqonaya isagana imageka haddaad tagto qaybta loo yaqaanay window deedna aad tiraahdo links waxa weeyaan isagana hal image 28 jeer soo noqday iyo mid 8 jeer soo noqday intaas way ka maqan tahay haddaba problemka hadduu ku qabsado khaasatan ka farta oo kale image-kana hore inuu soo baranay laakiin isna waynu ku celinayay qaabkeedu xalinaysaa si aad u xaliso ugu horreyn kamaas ka soo xidhaya waxa leeyahay markaa open dib baan soo furanayaa waxa leeyahay markaas 8.7 deedna waxa leedahay open kan hore waa iska soo dhaafaysaa bartan haddaba markay taagan tahay baad wax ka bedelaysaa waxaan leeyahay replace font marka labada font ka maqan oo kuwan buu ku leeyahay waxaan leeyahay markaa replace fonts way laba symbol ku isqay laakiin waxa soo font dhan ba ka maqan aanu inta badan Adobe Creative Cloud baan isticmaalayaa haddii farta Adobe Creative Cloud uu ka timid markeeda horeba si automatic ayuu active noqonaya laakiin adiga waxa laga yaabaa designs ka isticmaalayso inaanay fartan waxa weeyaan inaanay active ku noqonin aynu markaa waxaynu qabanno farahan oo dhan bin bedelina marka waxa leeyahay farta koowaad baan tagayaa fine wada oran kartaa tusaale haddaad tiraahdo fine kelmadda horeysa marka aad tiraahdo itus midna dhinaca kale waa xarafka ugu horeeya kan uma baahni mid kale qoraalku fara badan yahay eegana tus waa imikaas kale ay ku qorantay fartu marka meelo badan ay ku qoran tahay waxaad doonaysaa farti iyo tii aad ku bedelayso marka halkan waxa la replace waxaad ku bedeshaa deedna faraad garanaysaa baad leedahay igu bedel halkan click siiso waxaan leeyahay marka inaga waxaan ku bedelinaa farteenan version ka ay tahay waa light nooc la mid oo light aynu ka dhiganaa marka si ay isku dhawaadaan fontsku deedna waxa leedahay marka change all hadaad ku dhufto wixii noocaas dhan wada bedelayaa ka labaad badneedna tagay kan waa medium farteena lafteeda waxaan geenayaa qaybta loo yaqaan medium-ka change all ka labaad waxaan leeyahay saddexaad waxaan leeyahay waa ball change all baan iyadana aan leeyahay marka mid kasta farta far u dhiganta ayada waxa weeyaan ku apply ganaysa kan waa extra ball farteeda marka extra ball bay leedahay marka kan oo kale extra ball waxaan leeyahay marka change all ugu dambeyn waxaan leeyahay marka laba ay dhiman kan waa regular version-keeda waxaan leeyahay change all deedna waxaan leeyahay okay kan oo kale waxaan leeyahay marka isagana wuxuu noqonayaa semi ball
kan igee deedna waxaa leedahay change all marka ugu dambeyn baa soo hadhay regularka kanaan ku celiyo change all dhammaan markaa fontskayga oo dhan missing fontskayga waan wada bedelay waxa leeyahay markaasi done haddii imika designkaygan kusoo noqdo wixii midabkii loo yaqaanay pinkiga waxa weeyaan ma yeelanayo waxa halkan ku yaala waxa waa gradeka meesha laga qarin jiray waxa yahay dad tagto viewga deedna grades aad timaado waxa leedahay markaa show baseline grade marka kan isagu wuxuu isticmaalay markaa qaab ka duwan grades kuma haki haddaad tagto markaa previewgeena caadiga waa iska qarin kartaa haddii kaloo tiraahdo center control plus haddii markaa gradeskan kale uu aad kuu khalkhaliyo waxaan ka xidhaynaa waxa weeye waa control ama command iyo semicolon marka uu kaa qarinayaa qaybteena koowaad ee imageka waxa weeyaan qoraalka dhammaantood waynu xalinay fartina far kale oo lamid baynu ku dul bedelnay qaybta labaad ee linkska aynu xalino kan 26 sawir baa maqan marka doorto waxa leedahay linkiyada iigu soo bedel marka hal sawir weeyaan marka inagu waxaan dooranaa hal sawir ayaynu kusoo dul bedelaynaa dad tagto marka sawirka doonta tagi doontaa sadkeenu kale ku noqono مثلا كانوا خلينا كودا بدلنا وحليها open marka dhammaan images ka dhan qaybta kuwa 26 ka image uu xaliyay kan labaad hadda u baahantay meesha ku jiro waxa leedahay marka halkan furta click siiso marka toos bay tagtay page ku jiro igee marka kanoo kalena waad ku dul bedeli kartaa laakiin inagu hadda waxay ku dul bedelmayno waayo linkska hore inuu soo barnay qaabka loo xalin marka haddii fartaada iyo fontskaagu ay ka maqan tahay qaabkaas isagana waxa weeyaan aad u xalinaysaa missing fontska